ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka kadib qaraxii shalay ka dhacay degmada wadajir ee gobolka banaadir weriheena nasre bashiir cale ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa kulan deg dega waxauu la yeeshay saraakiisha hay-adaha amniga dalka kadib qaraxii ka dhacay xarunta degmada wadajir ee gobolka banaadir kulanka ayaa looga hadlay dardergelinta sugidda amniga magaalada iyo sida ugu wanaagsanee looga foojignaan lahaa dhagarta argagixisadu ay ku doonayso inay ku dhibaatayso shacabka soomaaliyeed isla mar ahaantana wax looga qaban lahaa dulduleelada sababtay inaba diidku ay qarxiyaan shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa warbixinno ka dhegeystay saraakiisha hayadaha amniga taa oo la xidriirta qaraxii ka dhacay degmada wadajir ee gobolka banaadir isagoo u sheegay saraakiisha ciidanka inaysan ahayn wax loo dulqaadan karo in cadowgu ay helaan fursad ay ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed si looga guulaysta argagixisada al-shabaabna shacabka soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga magaalada muqdisho shirka kadib ayaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaali waxa uu kormeer ku tega xarunta degmada wadajir ee gobolka banaadir oo ay argagixisadu qarxiyeen tao inta badan burburtay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa warmixino ka dhageystay saraakiisha amniga degmada oo ku saabsan qaraxu sida u dhacay waxa ayna tilmaameen in gaariga is-qarxiyey uu ahaa biel ama hoomey uu saarnaa moos baaris ku saabsan sida uu ku yimid xaruntan ay socoto لناك لو وزير كأمن كوجودها هي حكومة الصومالية يا محمد أبو كرسلو دعالي هي جود قبل كبنادرها هنا دقة مقالة مقدشة وحاج بغضين دة كي كده وعميق رحها سحلقان حاله دو داعف دا ما دا بي الله جود ضيبيه يا عسبة ثلاثة أرضه إكس ديكفير هي عسبة المدينة مقالة مقدشة نشر بشير علي وربهنت غرنك مقالة مقدشة